بسم الله الرحمن الرحيم وحن ندول تاقلنا نيد كاميدا مشاريع دي جي ال بي جيغا اي تو تو سفور دي بي ندول تاقلنا حي واو وطا دي اسكو حليسي تولد حسامة مغالا دا اي ايربوت او مدوين كيبدا بيساو كو يريم دي حوغا دي ليه او حقا محايا اي دي اي دي يو اي حقا فرصة مدبا حي oo maanta dib loo bilaabayo runtii ee farxad weyn bay noo tahay in maanta waa 2015 bishii labaad aynu dib u bilowno si aynu uga gudubno wajigan oo aynu uga gudubno wajigii labaad ee 2015 inaynu mashaariic 2014 wixii naga qabi ahaa aynu soo afjarno waxaa noo tahay sharaf weyn bay noo tahay waxaan markaa ku soo dhoweynayaa gudoomiye ku-xigeenka si uu u yidhaahdo kelmadiisa iyo faahfaahinta mashruuca iyo waxaynu maanta u taaganahay أولاً إلهي بقى مهضله نو سورة جريئة حاولها عن مشاريعات إدق مدانو قبلنا إنه أو واجبات كي يقع كل يتوالى وإحنا نقول واجبة ولا سوقي ما أنت هو حنو صباحنا واحد ويان قبل جبدة مشاريع دي اللي بدي يكون يأفرج طبعا كا أو أي كم إذا هاي إن طريقا إنه ما تدو تاجنا هاي أو أح طريقة وقول دير يكسر بلا ما شاء معد عمود إلا يربوت كا سوحرية كاسو wajigiisii gebagabadii uu bilaabmi doono kii 2014kii ku jiray oo kasoo bilaabmayay dawladda hoose horteeda ilaa iyo kontroolka ayaanu hadda feasibility study-ga 2015 ka maanta aanu ka sameynaynaa ilaa iyo airport-kii hadduu ilaahay raaxdo gebagabada maanta waxaanu joognaa waxa weeyaan kalfeertiyadan aanu sameynaynay oo indhaindhaynta iyo gebagabadii hawlihii socday oo halka yara galay muddooyinkii dambe oo ah kala guurkii sanadka iyo awlo la soo raxayga noocaasi oo maanta aanu doonayno inaynu gabagabayno toddobaadkan soo socda labada toddobaad soo socda ay ku dhammaystiranto waddadaas hadduu ilaahay raaxdo iyo 2015 mashaariicdii aan ugu talagalnay degmada oo dariiqan extension-kiisu ka mid yahay oo dariiqa kale Golden Road la yidhaah ka mid yahay oo dam site ka mid yahay oo uu ka mid yahay biyogelinta hayaayaabo iyo airport-ka godka xashiishii weyn ee dam site-ka aan leeyahay uu ka mid yahay intaas oo assessment-ka aan feasibility study aan ku sameynayno oo ino joogan hay'adda ayelo oo ah hay'adda mashruucahan kulli tole inta badan gacanta ku haysa ujeedadan maanta u qabannay shir jiraaydkani waxa weeye inaan bulshada u iftiimino mashaariicdii 2014ka inay gebagebo ku tahay halka aan maanta arkayno 2015kiina ay ka bilaabmayaan bulshada inaan u wargelino in wixii aan qabanaynaa haba yaraadaba intuu doonaba hal leekaade laakiin ay nagaga war hayaan oo maanta aanu diyaar u nahay in laba saldhig boon iyo idanka aanu dhisayno biyogelin haya yaaba ilaa airport-ka aan sameynayno jidkaasi extension-kiisa aan ku daraynaa ilaa iyo airport-ka jidka kale ee Kuwait xagga dambe ka mara aan ku soo xidhaynaa ilaa ka jaamacadda good way inoo xashiisha aanu sameynayno oo la qodayo oo loo kii hore u buuxsamay ama magaaladii ay gaadhay oo hadda ku cusub sameynayno in hawlahaasi iyo kuwa kaloo la halmaala oo ah kuwa ma garanaysa iska socda oo ay ka mid yihiin gebagabada garoonkii basketka oo ay ka mid tahay street light-kii oo aan ka xidhayno iyadana oo aan sugeyno kaliya engineer-kii hay'adii hawsha nala qabanaysay engineer-keedii oo aanu bilaabayno qalabkii noo yaallo mashaariic noocaasina way socdaan oo waa kuwa dul socodka laakiin kuwa degmada aanu ugu darnay budget-ka maalmaha aanu ugu darnay miisaaniyadu waa kuwa maanta aanu iftiiminayno ay ka mid yihiin labada saldhig ee boon iyo iranka waxaa dam site-ka gudka khashiishka biyogelinta hayaayaabo labadan waddo oo aan doonayno inaan kordhino ama aan ku dhammaystirno airport-ka iyo tan kaloon ku xidhayno Golden Road ama Kuwait xagga hoose kasoo mara soo yeedda jaamacadda ku xidhayno mashaariicahaas waa mashaariicaha sanadkan 2015ka 2015ka aan ugu talagalnay degmada bulshada intaanu iftiiminaynaana waa intaasi sanadka gebagabadiis 2015ka wixii noo qabsoomi waayey sababtu noogu qabsoomi waayeen waa tala nooga fadhiya hadduu ilaahay idhaahdo in ilaahay na gaarsiiyo haddii kalena waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa in intaa mashruucaanu taabanayba ay noo hirgalaan sida 2014ka mashaariicdoodii ay maanta gebagabada noogu tahay taa aanu joognaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi